su dhawaada war ka duurnimay calan sida media fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo sabdi ah isla markaasina qodobo xasaasi ah ayaa inoo soo socdo madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare xasan cali khayre oo isku khilaafay hadal ay jeedin doonta xaliima yare isla markaasina guddiga baarlamaanka ay ka horjoodi doonta maadaama 27 la doonayo inay shaaciso doorashada dalka ay ka dhacayso nooco ay tahay si kastaba ha ahaatee qoraalka ay diyaarsaday ayaa madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare khayre isku hayaan iyadoo la sugayo go'aanka guddiga doorashada Soomaaliya ka horjeedinta kalfadhiga 2aad ee aqalka baarlamaanka federaalka ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhexgalay madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare xasan cali khayre wararka laga helayo xubno lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta qaarkood u sheegay in hadal jeedinta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo lagu qoray xafiiska madaxweyne farmaajo si qarsoodi ah loogu dusiyey ra'iisul wasaare khayre taasoo uu diidmo xoogan kala hor yimid ra'iisul wasaare xasan cali khayre ra'iisul wasaare khayre ayaa kulan uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya farmaajo ugu sheegay inuusan difaaci karin qodobada ku qoran qoraalkani isla markaasina ay keeni doonaan khilaaf siyaasadeed oo ka dhaca dalka taas oo ku gacan seeray madaxweyne farmaajo khayre ayaa ku dooday waraaqada aad u qorteen xaliima yare ay hadday jeedisu isla markaasina mucaaradka uu soo kaco wixii ka yimaado layma qabsan doono xogtan ayaa xusaysa dhinaca kale in qoraalkan xaliima yare gebi ahaantiisa lagu curiyey isla markaasina lagu daabacay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya farmaajo iyadoo ay kor kala socdeen mudane farmaajo iyo fahad yaasin taliyaha nabadsugidda qaranka farmaajo ayaa xogtaani waxa ay dibaaxaysaa intii lagu guda jiray kulankaasi uu xasan cali khayre u sheegay inuu siiyey fursad wanaagsan isla markaasina uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraatan iyo intii dagaaladii sokeeyay dalka ay ka dhaceen soomaaliya sidaas daraaddeed uu isaga leeyahay go'aanka gaarista halka loo jeedinayo siyaasadda dalka waa madaxweyne farmaajo xaliima yare oo lagu tilmaamay inay guddiga gacan saar dhow ay la leedahay xafiiska madaxweyne farmaajo ayaa la filayaa inay soo jeediso in dalka uu galayo doorasho qof iyo cod ahi taas oo u baahan waqti dheeraad ahi oo loogu diyaar garoobo doorashada lama oga tallaabada ku xigta uu qaadan doono ra'iisul wasaare xasan cali khayre kadib hadal jeedinta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka soomaaliya taas oo la filayo inay dhacdo 27 bishan xili maanta ay madaxda ugu sarreeyo baarlamaanka sida labada guddoomiye aqalka sare iyo golaha shacabka federaalka ay ku dhaheen xaliima yare 27 waa inaad ugu dambeyn soo diyaar garowdaa isla markaasina ay shaacisaa doorashada qaabkii u dhacaysa ee dalka dhinaca kale warbaahinta oo heshay qoraal hordhac ah oo ergiga kaarka UNK ee u qaabilsan dalka soomaaliya ka jeedin doona golaha ammaanka kaas oo ku sheegay in la filayo in dabayaaqada sanadkani dalka soomaaliya shacabkiisa u dareeri doonaan doorasho qof iyo cod ahi dabayaaqada sanadkan ayaa la filayaa in dalka soomaaliya ka qabsoonto doorashooyin iyadoo ilaa hadda aysan muuqan nidaamka loo raaci doona in lagu soo xulo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa sidoo kale taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeya qaar ka tirsan maamulada soomaaliya iyo xukuumadda federaalka halka siyaasiyiinta madaxda ka ah xisbiyada waddanka kuwaas oo ay ku jiraan madaxweyneyaashii hore ee dalka aada u diidan yihiin kororsi ay sameeyaan dowladda iminka uu taladahayo madaxweyne farmaajo isla markaasina mucaarad muxaafid iyo maamul goboleedyada dhammaan ay kasoo horjeedaan in dowladda federaalka soomaaliya ay ku darsato hal habeen oo qura dhinaca kale faahfaahina kasoo baxaya toogasho ka dhacday magaalada kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dil xalay askari ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka jubbaland loogu geystay gudaha magaalada xeebeedka kismaayo ee xarunta maamulkaasi wararka ayaa sheegaya in toogashada uu fuliyey askari kale oo ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada axmed madoobe maamulkaasi sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo halkaasi ku sugan dilka ayaa yimid kadib markii la sheegay in labada askari uu soo kala dhexgalay muran xooggan kaas oo sababay in askariga geeriyooday rasaas lagu furay taas oo keentay in meesha uu ku dhintay ama ugu geeriyooday sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in ciidamada ammaanka jubbaland ay isla markiiba gacanta ku dhigeen askarigii ka dambeeyey falkaasi toogashada ahi ma jiro weli wax faahfaahina ah oo kasoo baxay hay-adaha amniga jubbaland oo la xiriira dhacdadaasi foosho xun inta badan dilalka ay isku geystaan askarta dhexdooda ayaa yimaada kadib isfahmi waa soo kala dhexgala ciidamada taas oo marar badan ka dhacda gudaha dalka gebi ahaanba dhinaca kale ururka midowda yurub oo lacag fara badan ugu deeqay soomaaliya iyo waddamo kale ururka midowda yurub ayaa ku dhawaaqay in dalal ay ku jirto soomaaliya ugu deeqay lacag badan si ay ula dagaalamaan cudurka caabuqa 19 war ka soo baxay ururka ayaa lagu sheegay in waddamada dhaca geeska afrika oo ay soomaaliya qayb ka tahay uu siinayaan dhaqaale dhan $105 million oo euro sidoo kale midowda yurub ayaa sheegay in lacagtaasi waxaa loogu qaban doono xaaladaha bini aadinimada ee gobolka gaar ahaan
la tacaalida cudurka caabuqa 19 ee saf mareenka ahi midowga Yurub waxaa ka go'an inuu gacan ka geysto wax ka qabashada baahiyaha bini'aadinimada ee ka jira dalalka geeska Afrika. Gargaarka midowga Yurub wuxuu taageeri doonaa bulshada dhibaataysan wuxuuna xoojin doonaa tilaabooyinka looga hortagayo faafidda cudurka caabuqa 19, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay midowga Yurub. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu shaaciyey sida waddamadaasi loogu qaybinayo lacagta, waxaana Jabuuti ay helaysaa adduun lacageed oo dhan 500,000 oo eero. Itoobiya ayaa helaysaa 42 milyan, Itoobiya ayaa helaysaa 42 milyan oo euro, Kenya 15 milyan oo euro, iyo Soomaaliya oo ah dalka labaad ee dhaqaalaha ugu badan gaarayo waxaana qayb ahaan ku soo aadaysa 48 milyan oo euro. Soomaaliya oo haatan fara ba'an uu ku haya caabuqa 19 ayaa waxaa u sii dheer fatahaadaha ka jira qaybo ka mid ahay dalka, kuwaas oo saameeyay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Beledweyne ayaa iminka aad ugu daran oo waxaaba wararka maanta ay sheegayaan in halkaasi qof uu ku dhintay, saddex kalena lasoo badbaadiyey, halka dameer rarnaay iyo dadkii saarnaayana webiga u qaaday, isla markaasina muuqaal baraha bulshada la wareejinayay aad u calool xun lasoo tabinayay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda beledweyne ugu dambeysay oo bini'aadnimo ka jirto wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa, fadlan nala joog. Dhinaca kale, Hormuud iyo Salaama Banki oo deeq lacag ah gaarsiiyey 200 qoys oo danyara, isla markaasina aad u tabaalaysan ilaa 200 oo ruux oo isugu jira haween iyo rag, ayaa ka faa'iidaystay deeq gaar lacageed ahay oo maanta Hormuud Foundation iyo Salaama Banki ay gaarsiiyeen dad danyar ahi iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba oo laga soo dhex xulay kaamam ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu qaybinayo deeqdani oo ka dhacday xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka iyo haweenka gobolka Banaadir ayna goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa ugu horreyn waxaa dah furay Dowda Xaashi Yuusuf oo ah xubin ka tirsan wasaaradda haweenka, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Mudane Cabdi Kaafi Maxamuud Makaraan, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqa, iyo xildhibaanad Caashakood oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay dhowrka Hormuud Foundation iyo Salaama Banki ay ugu jiraan bulshada iyaga oo ugu mahad celiyay sida mar walba ay u caawinaan ula garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa danta yar ahi. Madaxa Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo isaga goobta ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijka uu qayb ka yahay barnaamijka taxana ahaa ay soo wadeen Hormuud Foundation iyo Salaama Banki, taas oo ay ku caawinayaan dadka danyarta ah maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoona ugu baaqay shacabiga Soomaaliyeed inay iscaawiyaan isla markaasina isgarabta istaagaan. Dadkii ka faa'iidaystay deeqda ayaa dhinacooda ka mahad celiyay gargaarka maanta ay soo gaarsiisay Hormuud Foundation iyo Salaama Banki, iyagoona sheegay in wax badan noloshooda ay ka tari doonto xilligii ay u baahnaayeen ay ku soo aaday maadaama lagu guda jiro bishii barakeysan ee Ramadaan iyo ciidihii ay soo dhowdahay. Si kastaba ha ahaatee, dad masaakiin oo halkaasi laysugu keenay ayaa dhammaantoodba deeqahaas la gaarsiiyey islamarkaasina aad ugu farxeen. Ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu baaqay inay isgarab istaagaan maadaama ay aad u garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee aad u tabaaleysan islamarkaasina masaakiinta ahi. Kale, madaxweyne Qoorqoor oo magacaabay wasiiradii cusbaa islamarkaasina in muddo ah gacanta uu ku hayay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa xalay magacaabay xubno cusub oo ku biiray golihiisa wasiirada, kuwaasoo isugu jira wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno. Xubnahaasi ayaa kala ah 11 wasiir dowle iyo 25 wasiir ku-xigeen, waxaana lagu sheegay wareegtada lagu magacaabay in madaxweynuhu uu magacaabidooda kala tashaday madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa 23 bishii Abriil ilaa 25 wasaaradood u magacaabay wasiiro cusub, kuwaas oo aysan ku jirin wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno, isaga oo markaasi ballan qaaday inuu soo magacaabi doono xubnaha ka dhiman golihiisa wasiirada. Wasiiro dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada cusub ee uu xalay magacaabay madaxweyne Qoorqoor ayaa isku noqonaya 36 xubnood, waxaana haween ka ah 3 xubnood, halka 25 wasiir ee uu horey u magacaabay ay haweenka ahayd 2 wasiir, taas oo tirada guud ee haweenka ku jira golaha wasiirada cusub ee Galmudug ka dhigaysa 5 xubnood ama 5 haween ahi. Si kastaba ha ahaatee, in badan ayaa halkaasi khilaaf xoogan uu ka dhexeeyay maamulkaasi sidii lagu soo magacaabi lahay wasiir ku-xigeenadaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqatay in iminka ay ku heshiiyeen islamarkaasina wasiirada ay soo magacaawdeen. Fadlan nala joog oo daawo warbixinadeena xiga.